قدوميها الدقمدة بلد حو مدن عبد العزيز حريد عبد الله يحمنا كم ده ما أملك الدقمدة أيا كقب قلي حفظ غلين يوين تدفع دا أفري تمناد إيه ما عد كبر شد فرس ماذا قعنت هي سمتك الدقمدة بلد حو يقبل كجذو مناسبة ده وكو قلين جبنيين شم بقول تدواتا يصدح أرضي وكقلين جبي سي قيبها كل الدوان إيه فرس ماذا قعنت عافي ما تكس حافظ كمبيوتر كي علوم كله أيا وح كسو قيب قلي مسؤولين تحبر شد إيه الدقمدة بلد حو ما أملك الدقمدة يمرت شرف كله gudoomiyaha degmada balad xawo oo ka hadlay madashan ayaa bogaadiyay in tiro inta la siman ay ka qalinjibiyaan macadka samtig isagoona ku tilmaamay guul wax ku ool ah guud ahaan bulshada dowlad goboleedka Jubaland waxaanu hambalyeynayaa madaxda samtig oo ku soo isku soo dhabarjiyay oo in badan la soo tacaalay iyagana waan u hambalyeynayaa si gaar ah dad muslim ah waa la naga dhigay culimadeena fadhidana si gaar ah noogu hambalyeynayaa macallimiintana waan u hambalyeynayaa farsamada maanta la soo bartay ma aha farsamadan wax gaala ka timid ama wax meelo kale ka timid farsamada ilaa nabi daawud bay soo socotay waa shay diiniya in farsamada la barto way xumaanaa neer oo dhan waa in oo la barto waxaan kaga mahadcelinayaa dadaalka idinkana aad soo geliseen balad xaw maanta waxaad ku soo kordhiseen dhaqaalihii baad soo kordhiseen wax fara badan baad soo kordhiseen dugsiga farsamada dhaqaaluhu kor u qaadayaa sharaftu kor u qaadayaa shaqalaantu kor u qaadayaa dugsiga farsamada ama farsamada la soo bartay maanta 573 arday ayaa ka qalajibsay dugsiga farsamada 289 gabdho ay yihiin 274 wiilal la yihiin 299 gabdho yihiin 274 wiilal la yihiin ilaahay baan ugu xamdinaynaa gabayga aragtiisa waxa ku jiray ninkii dhalay 100 ciyaal badnaantaas waa bilaash baari waa loo baahan yahay dugsiga farsamada maanta aad barateen ilaahay waa ku mahadsanay waalidiintii ayaana soo gaarsiiyay iyo macallimiintu dadaal baan in la soo maray maanta xoog baad leedihiin maanta waxbaad barateen tacabkii lingeliyey inaad guddaan baa linkaga fadhiyaa waxaa inkaga fadhiyo lambar 1 waalidiintii waxaa inkaga fadhiyo lambar 2 degmadii balad xaawo waxaa inkaga fadhiyo macallimiintii waxay soo martay waxaa inkaga fadhiyo gobolkii Gedo waxaa inkaga fadhiyo state-ka Jubaland waxaa inkaga fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya koonfurta Soomaaliya baalintaan arday ee iskala qalin jibinaysa balad xawa ayaa ka jirta alxamdulillah ilaahay baan ku xamdinaynaa mar walba marka farsamada iyada ah in la layaco ma aha waa in horey loo wado waa in la dadaalo waalidiintana waa il raxmad leh gooni wixii la soo bartay waa in lagu fiiriyo mar walba mudnaanta waalidiintaas kale haddii la rabo in la guuleysto waa haddii la rabo in la guuleysto hadduu waa la qadaro ani safarteyda hadda aan ka imid magaalo madaxda state-ka ee Kismaayo ku meelgaarkii wasiirka waxbarashada wasiir seeraar waa soo fariistan wax fara badan baana balad xaawayaan isaga ognahay baaq meeshan waxaa u marinayaa wasiir seeraar dugsiga farsamada ee Somtech ee degmada balad xaawo wixii horey aan noogu soo ballanay maantana mira dhalkeeda waad aragtaa in aad 2 jibaarto oo 3 jibaarto aad wax ku darto ee jimcadii hore oo meeshan aan ka safrayay waxaan dhagax dhigay xafiisyadii macallimiinta ee waxbarashada degmada balad xaawo maantana way socotaa shaqadii iyada ahayd haddana dhaqaale badan baa u yaalla waxbarashada insha allahu bidilaa kariim wasiirkana meeshan baan ku marti qaadaya ku casuumaya hadduu alla qadara anigoo afka maamulka iyo afka shacabka reer balad xaawo iyo afka shacabka gobolka Gedaba ku hadlayo farxad gooni aan intahay markii ugu horreysay balad xaawaan imaado inaan uga soo qayb galo xafladdan muhiimka ah 500 arday meel Soomaaliya ee iskuul farsamo gaco gacan ama college maaragtay tabad ah uga baxeen ani intan hadda maaragtay ka shaqeynayay Soomaaliya gudaheeda maanan arkin oo markii ugu horreysay waa laga yaabaa 76 inay qalinjibiyaan laakiin meel ka baxsan caasimada Muqdisho oo ay intaanoo arday dhigtaan
runtii qof walba isu weydiinaa nambarka 500 markuu maqlo saddex jeer inuu hubsado imaanayso marka waa farxad gooni ay tahay mas-uuliyiinta iyo iskuulka maamulka gacanta ku hayeena waxay muujinaysaa tayadooda iyo awooddooda inay maareyn karaan arday intaas leh waxaan idin leenahay idinka nacismi oo noo yeertay dhammaanteen idinkaan idin imaanay annagana waxaa naga mudantihiin inaan idin dhahno hambalyo hambalyo waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan qalinjibinta ah ay ku qalinjibinayaan dhalinyaro iskugu jirto gabdhihii wiilal oo da'yar ah degmada u baahneyd xirfado badan kusoo kordhin doono waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad hambalyo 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 waxaan u jeedaa gabdhaha inay ka tiri badan yihiin wiilasha sida gabdhaha gabdhaha u dhayn wiilasha waxaa u malaysaa inay hoosooda fiiriyeen wiilasha waxaan idin sheegayaa shaqadan iyo gabdhaha arrintan la leeyahay tivet adduunka hadda la joogo sanadkan la joogo wax walba iyo dowlad walba waxay fiirinahaysaa tivet